السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورركا مدحديسا كسو دوادا ورركا عاوها دين أرينا يا عبد الملك محمد نور شامد ديكولا قدبدا ورركا أيا وحا ومحيمسن وحبرش لعانتا كاي هايسا قحوتيغا سوماليات عافيما دردا إيو وليبا قدبا كلا مهيمة سنديه ودن بيهي أيا قحوتيغا حيسن وحبرشو ayadoo sanadka 2010 la furay iskuulka codka qaxootiga Soomaaliyeed lagu furay magaalada Sanaa ee dalka Yemen. Furitaanka iskuulka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha sida UNHCR, Qada Adra iyo UNICEF iyo tan dowladda Yemen. Furitaanka iskuulka ayaa waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Injineer Cabdulqaadir Maxamed Ali asigoo hadaladiisa ay ka mid ahaayeen sidii wax looga qaban lahaa waxbarasho la'aanta ka taagan qaxootiga dhexdiisa. in ka badan 2,000 qaxooti Soomaaliyeed ayaa waxbarasho la'aan ku haysa ama caafimaad darro ku haysa xerada qaxootiga Soomaaliyeed. sida aan wararka ka hadlayno wariye ku nool xerada qaxootiga Soomaaliyeed ee Alqaris ayaa waxa la soo sheegayaa in qaxootiga Soomaaliyeed ay ku hayso xeradaasi waxbarasho la'aan iyo caafimaad darro ayadoo qaxootigaasi ay isugu jiraan haween iyo caruur. sida aan ku wareysanay wariye ka tirsan wariyaasha ku nool xerada ayaa noo sheegay sidoo kale in xeradaasi ka jirto waxbarasho la'aan iyo caafimaad darro. Abdulmalik Maxamed Nuur, idaacadda codka qaxootiga ee Yemen.